salaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka ne diblomaasi oo aynu ku eegeyno isnacaybka ay isnacib yihiin labada dowladeeda koonfurta kuuriya iyo dalka jabaan ugu horreynba labadaa dal waxay ku yaalleen bariga qaaradda aasiya ilbaxnimadii ugu horreysay ee bariga qaaradda aasiya ka dhalatayna waxay ahayd ilbaxnimadii shiinayska kumanaasaro ka hor ayay dowlada shiinuhu waxay ahayd dowlad ilbaxa intaanay ilbaxnimadu gaarin labadaa dal xilli dambe se dowladda kuuriya oo ka faa-iideysanaysa dhowaanta ay u dhowdahay dowladda shiinaha ayaa waxay ka dhaxashay xogaa ilbaxnimo ah mar dambena dowladda jabaan ayaa waxay soo gaarsiiyey ilbaxnimada dadka kuuriyaanka ah iyadoo ay dowladda jabaan u martay qaab xun oo ah inay soo afduubato dadka ay u maleynaysa inay yihiin kuwo aqoon leh oo u dhashay dalka kuuriya ayna ugu horreeyaan dadka artistayaasha ah xilliyadaa horeba waxaa bilowday nacaybka ay is nacayb yihiin labadan dadyow balse nacaybkan labada dal waxa uu si rasmiya u bilowday sanadkii kun sagaal boqol iyo tobankii xilligaasay boqortooyadii jabaan la wareegtay gebi ahaanba kuuriya dalkaasoo ay ka talinaysay intii udhexaysay kun sagaal boqol iyo tobankii ilaa kun sagaal boqol shan iyo afartankii xilligaasoo ahayd markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka kuuriyana ay kaga xurowday sidaa jabaan iyadoo garab ka helaysa dowladaha shiinaha iyo mareykanka haddaba naceybka ugu weyn ayaa waxa uu ka dhashay intii jabaan ay xukumeysay dalka kuuriya inay ula dhaqmeen dadka kuuriyaankaa si bini-aadanimada ka baxsan ugu horreynba waxaa halkaas jiray inka badan boqol kun oo kuuriyaan ah inay u noqdeen askar dalka jabaan una dagaalamay dadkaas oo u ankee kamid ahaa madaxweynihii dalka koonfurta kuuriya soo maamulayay sanadadii u dhexeeyay kun sagaal boqol koob iyo lixdankii ilaa toddobaatan iyo sagaalkii madaxweynaha <muchas> oo ahaa keligi taliyihii keliya soo maray dalka laguna magacaabi jiray bark junghi oo isaga qudhadiisu soo ahaa askari ka tirsan boqortooyadii jabaan dadka reer kuuriya ayaa madaxweynahooda si aada ugu nabacaa uu dhowaanta uu u dhow yahay siyaasadihii dalka jabaan oouu horey ugu soo shaqeeyey balse ma ahayn dad wax ka qaban karaa maadaama uu ahaa nin kaligi taliye ah waxaa jirta inuu sameeyey waxyaabo badan oo aanay jeclaysan sida inuu dalkiisa ku martiqaaday ra-isul wasaarayaal dalka jabaan ka socday iyo inuu marwalba u arkayey ilbaxnimada jabaan inay tahay mid aan la gaarsan karin loona baahan yahay in dalkiisu ku daydo waxyaabaha dadka waaweyn u carageliyay madaxweynehoodana ay ku xusuustaan dadka reer kuriya waxaa kamid ahaa inuu xilli qada sharaf uu u sameynayay ra-iisal wasaare ka socday dalka jabaan inuu la samay ciidamada koonfurta kuuriya inay la mid yihiin kuwii soo celiyey boqortooyadii miije ee dalka jabaan hadal walba uu ku hadlayana waxa uu tusaale ka dhigan jiray horumarka dhaqaale ay sameynayaan dadka reer jabaan waxau ahaa madaxweyne iska baylaaway inay jiraan in ka badan laba boqol oo kun oo gabdhood oo dacdooda udhexayso saddexiyo toban ilaa toddobiyo toban oo ay boqortooyadii jabaan ku khasabtay inay noqdaan dumar jirkooda si bilaasha ugu tabaruca ciidamada jabaanayska ee furuumaha ka dagaalamaya waana qodobada ugu waaweynay labada dal ilaaay hadda isu nacab yihiin dowladda jabaan iyo kuuriya ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed waxay bilaabeen sanadku markuu ahaa kun sagaal boqol shan iyo lixdankii waxayna boqortooyada jabaan u aqoonsatay koonfurta kuuriya inay tahay dowlada rasmiga ee dhammaanba labada kuuriya wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo noolaaday isfahanka diblomaasiyadeeda labada dal iyadoo labada dalba ay xulafo dhow leyihiin dalka mareykanka marnama aanu ku ogoleyn inay iska horyimaadaan xilligii ay labada dowladood saxiixeen heshiiska diblomaasiyadeed ee ka dhaxeynaya labadaa dal ay dowlada jabaan waxay bixisay xoogaa magdhowo ay siisay dumarka iyaga lagu xadgudbayntii u socday dagaalweynihii labaada adduunka iyo intii ka horreysay ay ka talinaysa jasiiradda kuuriya sidii ay ula dhaqantay dumarka reer kuuriya waxayna xilligaa bixisay lacag cadadkeeda lagu sheegay saddex boqol oo milyan taasoo waqtixaadirkan u dhigmaysa laba bilyan iyo shan boqol oo milyan oo doollar oo keliya labadii kun iyo afar iyo tobankii mar b b c duu weydiisay aragtina ka qaaday dadka reer kuuriya siday u arkaan jabaaneyska waxay sheegeen dadka reer kuuriya boqol kiiba toddobaatan iyo sagaal inay nicab yihiin dadka reer jabaan uhayaan colaad gaamurtay xiriirka labada dalse waxa uu aada usii xumaaday mar dhaweyd uu ka dhexdhashay muran ganacsi labadaa dowladood ayaa kale ah dowladda saddexaad ee adduunka ugu hantida badan iyo tan koob iyo tobnaad waana labadalo aanay dowlada mareykanku ka maarmin waxsoosaarkooda iyo meesha ay ku yaalaanba xilligaa dowlada mareykanku waxay isku dayday inay dexdhexaadiso balse murankoodu waxauu noqday mid aanay waxba ka qaban karin waxayna labadaa dowladoodba bilaabeen inay midma midda kale shirka shirkadihiisa waaweyn mamnuucdo waxaana jiray shirkado waaweyn oo ay saameysay arintaasu marka ay noqoto shirkadaha sa soo saara gaadiidka dalka jabaan oo ahaa kuwa ugu badana laga isticmaalo gudaha kuuriya ayaa gabay ahaantooduba meesha ka baxay sidoo kale shirkadaha sameeya dharka ee laga leeyahay dalka jabaan ayaa caan ka ahaa kana udhuursan jiray kharaashaadkooda inka badan boqolkiiba toban gudaha dalka koonfurta kuuriya oo keliya dhanka koonfurta kuuriyana waxaa inka badan boqol kiiba saddexiyo toban hoos u dhacay iibsiga tilefoonka sampson galaxiga la yiraahdo iyo dhamaanba shirkadaha waaweyn ay ugu horeyso samson xilli dambe waxaa isku dayday inay soo farageliso qaramada midoobay oo dowladda kuuriya ku eedeysay inay iyadu bilowday mamnuucitaanka ay mamnuucayso badeecadaha laga keeno dalka jabaan goobjoogayaashii dalalka caalamka u dhashay ee dalalka gaarana waxay sheegeen in xanibaadaha labada dal y isku soo rogayaan ay jawaabo u yihiin cabashooyin hore oo ay tirsanayaan dadka koonfurta kuuriya waxay goobjoogayaashu sheegeen in dadka reer kuuriya ay ilaa ay hadda necab yihiin cabashooyinna u hayaan boqortooyadii jabaan ay dalkooda kusoo duushay qabsatayna muranka ganacsiga udhexeeya labada dal ayaa sababay hoosu dhacweynoo ku yimaada xiriirka labada dal waana markii ugu horreysayae diblomaasiyadooda xumaatay tan iyo markii ay labada dal samaysteen xiriirkii ugu horeeya diblomaasiyadeed sanadkii kuniyo sagaal boqol shan iyo lixdankii hadaba isnaceybka labada dal ayaa waxaa ugu weyn qaabkii boqortooyadii jabaan a ula dhaqantay intii ay gacanta ku haysay kuuriya dadka kuuriyaanka ayaan weli ilaawin qaabkii xumaa ee boqortooyadaas ula dhaqantay gaar ahaan marka la eego haweenka kuuriyaanka ah kuwaasoo ay ku xadgudbi jireen jirkooda siday doonaana u isticmaali jiraan halka ragga kuuriyaanka ay ka dhigan jireen askar uladan dhaqmi jireen inay yihiin wax ka hooseeya bini-aadanka caadiga ah buuqa ganacsi ee udhexeeya labadan dowladood ayaa ah mid aan ilaa iyo hadda la xalin balse waxaan suuragal ahayn inay labadan dal dagaalamaan maadaama ay labaduba saaxiib dhow leyihiin dalka maraykanka o aan arrintaa ogoleyn cadowgiisa ugu weyn nowarka dowladda shiinaha iyo waqooyiga kuuriya labada dalba waxaa fadhiya ciidamo maraykan ah kuwaas o mareykanku ku sheego inay iyaga ilaaliyaan balse uu ku fushado danihiisa gobolkaas daawadayaal marka laga tago nacaybka ay isu qabaan labadan dal waxaa kaloo jirta inay yihiin laba daloo ka mida dalalka ugu cunsurisan aduunka dadka kuuriyaanka iyo jabaanka ah ayaa waxay yihiin dad cunsuriyiin xag jir ah umana ogola dalalkooda inay dadyow kale ku noolaadaan khaasatahaan waxay aada u nacab yihiin dadka midabka madow leh waana iska caadi inaad dalalka ku aragto dad iyagu caayaya midabka madow ama kusoo wareeya gidaarada dad afrikaan ah way qaabkoodu xumeeyaan inkastoo dowlada mareykanku isku daydo markasta inay arrintaa dhammayso haddana ufiga labadaa dowladood u dhexeeya maaha mid dhammaanaya maadaama ay dib ugu noqonayso taariikho ka horreeyay dhismihii dalka mareykanka oo doonaya inuu dhaxdhaxaadiyo labadaa dal dowladaha jabaan iyo kuuriya ayaa dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka jabaan uu badan yahay xiliyadii horena dowladda jabaan waxay ahayd dowladdan daasi badan hadiyo gooraalana jecel inay isku fidiso dalalka dariska oo ay wada qabsato inkastoo wixi ka dambeeyey dagaalweynihii labaad aduunka markii uu mareykanku ku dhuftay qumbuladihii hore shiima ina kasaake ee nukleyarka ahaa dowlada jabaan ay tahay mid ka duwantii hore aynu naqaanay badanaana hada waa mid ku eg siyaasadeeda arrimaha gudaha ciidamana aanu dirin dowladaha shisheeye iskumanadeyn inay dal kale weerarto wixii ka dambeeyey dagaalka weynaaee aduunka daawada fadlan muuqaalka laygaray mahadsanid